wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa faray ku simaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in si degdeg ah ay u soo gudbiyaan xogta la xiriirta sababta loo xiray Muqtar Row Abu Mansuur. Sidoo kale warqadda waxaa lagu sheegay in qoyskiisa ay cabasho ka muujiyeen xaaladdiisa caafimaad, sidaa darteedna ay doonayaan inuu helo cadaalad. Muqtar Rogow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Deseembar 2018 xilli uu ahaa musharax madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadeyd. Kusimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa loo qabtay in ay xogta dhabta ah ku soo gudbiyaan muddo 48 saacadood. Muqtar Cabdi Aadan, Aerial TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaas la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.